waa inaan fursadan kaga faa'iidaysto dhallinyarada qofkii rabo inuu maaragta horumar gaaro ama uu rabo hiigsanayo nolol fiican waa inuu wax qoraa waxna akhriyaa. Marka laga hadlayo dhinaca isdhexgalka nabadda ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xilliyadii ay soo bilaabatay isdhexgalkan ilaa haatan maxaa guulo ah oo la gaaray? Lama soo koobi karo sababtoo ah hadda faa'iidadaa badatay. Beri way jirta la dhaho reer Hebel may sidaan yeelaan, magaalo Hebel maa nabad laga raadiyo, xaafad Hebel maa qoryaha laga aruuriyo, hadda way dhaaftay. Hadda waxay maraysaa heer aan la xisaabi karinin, waxaaba maaragtay marag uga ah inay gogoshii maanta dhinacaana taalo, dhinaca kalena beri ay taalo. Annagiyo madax dhinacaana u ah inaan dhinaci kalena haddana aan madaxnimadeen iyo hawsheen kasii qabsan karno. Marka guulo aan la koobi karin ayaa laga gaaray iyo isdhexgal fiican. Inta barnaamijkan lagu guda jiray isdhexgalka iyo raadinta nabad, ma jiraan caqabado laga gudbi karin ama adkaaday idin soo food saaray? Dabcan dadkii shaqadan kasoo shaqeeyey, marka laga reebo anigoo oo maaragtay mas-uuliyiinta ku jiro, meel aan caqabad lahayn horta horumar lagama gaaro. Way soo mareen caqabado badan oo qorigii hubka ugu horeeyo wax aada kontrooli karin oo markaa xanaaqda dadka ku dhacaya dibna aada qofka u soo celin karin. Dabcan caqabado badanaa lagala kulmo, laakiin waa laga gudbo, lama xusayo maanta. ugu dambeyn, markaad fiirisay habka kasoo qaybgalka madaxda federaalka Puntland, Galmudug, isku imaashaha Buugfeedhka, maxaad soo jeedin lahayd oo aad rajaynaysaa? Waxaan leeyahay Soomaaliya hal bay noqotay. Soomaaliya way midowday. Weliba waxaa xusid mudan inay maaragtay tiimkan maanta kusoo aadiyeen maalinta calanka waa Soomaaliya. That means Gaalkacyo la taagay calankii, dadkana maaragtay mar walba reer Soomaaliya waxay dhahaan haddii Mudug ee lagu heshiiyo Soomaaliya oo dhan heshiisay. Allah u qaado. Sidaas aan ilaawaa.